I was expecting like dream win, you know, my summer I. But then what happened is like high heel is lugulo solo. What did they drink? Finally, Rockstone is back, my beautiful people. What up, my best beautiful people. Are you guys doing another day, another beautiful day? Yes, it is good to be one, my beautiful people. Wah, that could be a cream. Ship this kind of skadawa. So, that kind of do good jalai. A big one is going to be seen. Last year, that was too long. Son of a spark, imagine. Lava the kun is dead, it don't kind of skin the beast like him now. It is lava the kun, sagal, itobanka. As you can see the difference, mesh up for you. It is not like me, I will win, yeah, I'm a gali mat. That means, Shelly Kursi or Kufuris, what in at Kakali? Oh, good, Kursi Kasareo, Billigan Nida Gillen, Sanatol Bahamel Bafrinisa. Try to move on! Try to move on, my beautiful people. At the last year gift, Kasanat Kan. What's good enough for you, Kakali, my beautiful people? So, my beautiful people, it's good to be back. I need some of the ano in a history and what that is limited by Miko has a black in my tuber can straight to the reaction. Kusi Gudakalo, Maha Miskino Sara Hadawa, whoo! To an adural grass at the caro, this hotel, but you have video, you put an issue to the Raylaga. Adan Wahmai, Wahti Man and Helen, Wahti Gia, I really go high. Lakin would the bet you are in son of the inshallah had the umban hoshin, Bilavana, Yanku Bilavan Dona Miskino Sara, Sakira Alokro Sana, Hazelda. And here can we video commander act again Seki? Ala Kurusana has done around Magale like a video in the market, and I hope you guys are ready. But before I turn good again, my beautiful people, don't forget to subscribe right here and don't forget to follow my social media, and I hope you're ready. Lego! I was expecting like dream win, you know, my summer I. But then what happened is like high heel is lugulo socdo. Wadada the trinka. Fikrad fiican maysan ahayn gabadha in lugu socoti ayadoo high heel iskeeda qabto. Wadada trinka. That is too dangerous. So, let go, my beautiful people. qortagana dhaxdu qabasho iyo qorton toosana umani du dhaqa qabadigid sama way qaadatay qortu dhalada sana qorna ilwaada qortagana dhaxdu qabasho iyo qorton toosana umani du dhaqa qabadigid sama way qaadatay qortu dhalada sana talo qushur sana ka shaqahay taqiray sana qadir basime yartu qani sana one thing orto barba inaan idin sheego asxaabtaydu igu xalay heesaha soomaaliyeed markuu leeyahay hees cusub baad soo baxday been way hees cusub wax la ma jirto heesta waa qasab abwaankiinu ku dhageynaado dhor pilot sana heestaanu kala hada video geeda it's not new summerkii la duubay summerkii waliba waxa la duubay dhamaadkiisa la duubay geedaha markay daadanayeen maragtay markaas la duubay so heesta ma aan hees cusub laakiin ma usii guda galeyna so I hope you guys ready lego indihi qabta la qushur sana ka shaqahay taqiray sana qadir basime yartu qani sana You know, yarka tusma la dhahayo waxaan umaleynaa hal video inaan reaction kaga bixiyay oo aan door meel aan ka taabtay video-ga markaa reaction ka bixinay taas oo ay ka mid ahayd magacyada tirada badan oo mar walba aan ku cambaarayo heesaha Soomaaliyeed iyo waxyaabahan markino lightska bla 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 iska soo hadayo ilaa heesti hees inay tahay iyo aroos inay tahay waa shakiga dadku galayo so laakin tusma the way I see yarkaan waxa umaleynaa sanadadan dambo hal sano miya amse laba sano camal adiga hal sano iyo xoogaan qiyaasa inuu oo hawada ku jiro yarka waxaan soo saaro oo janaalka iska video aan duubo but laakin now he's better than dad badan oo ku soo jiray waa runta barka laga hadlo dad badan oo dhowr sano ku soo jiray video duubista waa hadda kaga fiican yahay number one horta video gaan waxa aad ugu helay ma ahan video gacan lagu duubay
mana aan video tripod la dhigay oo dadkii istaajinayay waxa la yiraahdaa gimbal aa lagu duubay gimbalka waa bahal geed yar oo tripod amal gacanta saa lagu qabsado laakiin wuxuu leeyahay waa la jad battery uu leeyahay kamerada kor ku xiray fartaas ka maamuleysa hadba ma sharati movementigaas uu aadinaysa bahalkaas aa lagu duubay videoga soo wuxuu bahalkaas ka ilaalinaya dhaqdhaqaaqii qofkii bini'aadamka markuu ilaan waa soconaysa marka duubays moqta kamerada dhaqdhaqaaqii dhaqdhaqaaqays ay ka bixinaysa meesha oo wuxuu ku dhigayaa smooth so video 1 sandrema waxa lagu duubay gimbal that means gimbal kane wuxuu aad ugu fiican yahay heesaha وقاف سما يتقال عن جديقه ميسانا اللقايا يا قلبي حارنا يسيد الجيمبل كايني شغا دولك ماركتي سان انا ارون فينك سينا كعن لغو دوبي سو الجيمبل كا وحوك سينا يا كليب اد وقروح بدنا قد اد يا اد ودقلو سموث اه ما فانت هادو سلو موشن او كدر سكرتا داربتت انا يا اد باقو هلك وقل سمي قصر في عنا dabti quruux dhaafsana qaybteed xishood ku qiyaasana aniga qire qoto fariid sana waxaan arkaa baalkaas qaaca si qaldan baa loogu isticmaalaya mar asigoo gadaal saas ugu wado next time waxaan kugula talin lahay inaad u isticmaashid fanaanka background kiiso nalalna gadaashiisa dhigtid si ay nalki iyo qaaca isku helaan oo fanaankiina umuqdo it's not like ma ahan muhiim qofka inuu wajigiisa toos loo arko ee kaliya waxa qurux badan in muqal kiisa oo muuqdo markaas it could be very very perfect so let's go my beautiful people mana halda oo qad flaa erke dabti quruux dhaafsana qaybteed xishood ku qiyaasana aniga qire qoto fariid sana qabweyni diya qursiga naxba turmiyo qatarin qabeenoga qarbiyo xumaan ka qormaysana qabweyni diya qursiga naxba been kuma sheega everything is perfect orto the way you gimbal ku isticmaalaysid color grading kaada I really like it laakiin waxyaabo kala jiro aan kugula talinayaa inaad isticmaashid taasoo ah locationada inaad badisid hadda I think saddex location miya ama afar location la arkaa locationada ina mo ka dhigtid because locationada waa very important waxa lagu xisaabtamaa shacabka ku daawanayo si aysan video ugu caajisin waxaan kala kugula talin lahay hal qayb oo ku soo dar next time afanaan iska sameeyin isku kugula talin lahay hadii aad isticmaashid Canon lenska oo 50 mm ka aad iyo aad muhiim u yahay lenskaas inaad isticmaashid plus gimbal ka isku qabatid qaybtan bas leh kaga qabanaysa fanaanka asigoo soo socdo not like asigoo taagan ya fanaaniinta ina la kiciyo ee at least let them have a lot of activate ha helaano intii heesa la taagnaa lahayn oo dhilahayn so and lenska 50 mm ka iyo gimbal ka camera inta isku leeshid fanaanka abaab soo socda leedahayno halahan bas leh karabta asigoo heesta qaadaya ma faanti qur quraanaadana simalasda so qaybtan sa kugula talin lahay locationadana badi I really like the video gaga saa oo soo upgrade kareysa oo aad wax badan uga bedeshay tusma film Alla quruux sana oo qaf sama yirtaqalan jadi yaqihi maysana Alla qaya iya qalbi xanana Oqol sami yaqusul fi'ana Alla quruux sana oo qaf sama yirtaqalan jadi yaqihi maysana Alla qaya iya qalbi xanana Oqol sami yaqusul fi'ana Alla quruux sana qaf sama yataqalan jadiqi maysana alla qaya ya qalbi harana qul sami qasl fi ana I really like the movement camera qabta looga dabra raayo way ga gadanta alatas movement gas ababa it's perfect ka hadal male ala danda my brother shaqo fi ana qabti isbedel aad iyo aad weyn ku sameysay video gan I really like it I really like it. But next time locationada soo badi waxa soo badisa fanaankiinu activate badan helo
different kind of places banaan kala takabud budo mara graffitiada mara tu qorin gay durkas gay you can make it brother laakin igi ilaali guri iyo saddex meel oo aad ku soo qaadanaysaa oo into quiz now other than very perfect I really like the Bawena theme plus the Gabasar where that thing clipkas perfect anyway guys thank you for watching the video and I hope you like the video this is my film big respect to my brother so see you the next time my beautiful people where